xeeraliyaha guud ee soomaaliya doctor axmed cali daahir ayaa sheegay in dowladda kenya ay qarka u saaran tahay inay isaga baxdo kiiska badda ee kala dhexeeya soomaaliya telefishinka qaranka soomaaliyeed ayaa qoraal kooban oo lasoo dhigay bartiisa facebook waxaa lagu yidhi xeeraliyaha guud ee qaranka doctor axmed cali daahir ayaa sheegay in dowladda kenya ay qarka u saaran tahay inay isaga baxdo kiiska dacwadda ay ku sheeganayso lahanshiyaha qayb ka mida badda jamhuuriyadda soomaaliya dowladda kenya ayaa isku dayday inay dib u dhigto dhegaysiga kiiskan oo la qorsheynaya in la bilaabo 9-ka bishan sebtembar waxay dowladda kenya sheegtay in 6 ka mid a qareennadii caalamiga ahaa ee difaacayay ay ceyrisay una baahan tahay inay hesho qareenno cusub waxa ay soo jeedisay in muddo 12 bilooda dib loogu dhigo dhegaysiga kiiskan hase yeeshee dowladda federaalk soomaaliya ayaa sheegtay inay marnaba aysan aqbalaynin in dib loo dhigo kiiska muranka dowladda kenya ay gelisay qayb ka mid ah badda soomaaliya